fadhiga saddexaad kal fadhiga 54aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland waxaa shir gudoomiyay gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid oo ay weheliyaan gudoomiye ku xigeenka koowaad Maxamed Baari Shire iyo gudoomiye ku xigeenka labaad Maxamed Maxamuud Ciise. Fadhiga saddexaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa ugu horreyn loo qaybiyay ajendaha rasmiga ah ee golaha uu ku shaqeyn doono inta kal fadhigu furan yahay kaasi oo shalay lagu ansixiyay fadhiga labaad ee golaha. Sidoo kale golaha ayaa guda galay dhageysiga warbixinada guddiyada golaha kuwaasi oo soo jeediyey warbixinada muddadii u dhaxaysay labada kal fadhi. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid oo fadhiga shir gudoomiyey ayaa ka warbixiyey ajendaha fadhiga saddexaad ee kal fadhiga 54aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Fadhigii shalay wuxuu golahu ansixiyey ajendaha rasmiga ah ee fadhiga kal fadhiga 54aad ee golaha wakiilada si waafaqsan wadabka 42aad faradiisa 4aad ee xerosaadka golaha wakiilada. Haddaba kal fadhiga 54aad fadhigiisa saddexaad ee golaha wakiilada ee maanta oo taariikhdu tahay 23ka bisha 6aad waxaa ajendihiisu daaran yahay inaan gudagalo ka shaqaynta ajendayaasha ina hor yaalla innagoo u raacayna sida ay u kala horeeyaan kuna bilaabayna dhageysiga warbixinaha golaha sida ku cad qodobka 42aad faradiisa 7aad iyo 8aad ee xerosaadka golaha wakiilada. Fadhiga saddexaad kal fadhiga 54aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland waxaa lagu dhaariyey xildhibaan Yaasiin Axmed Maxamuud Samatar oo bedelay xildhibaan hore Allaha u naxariiste Cali Axmed Maxamuud oo bishii hore ku geeriyooday shil gaari. Xubno ka tirsan maxkamadda sare ayaa xildhibaanka cusub dhaariyey kadib soo jeedinta guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha oo uu buuxiyey shuruudaha soo xulista xildhibaannimo. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka. Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka. Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro. Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro. Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto. Dalka iyo dadkiisana lillaahi ugu adeego. Dalka iyo dadkiisana lillaahi ugu adeego. Golaha wakiilada ayaa kadib bilaabay dhageysiga warbixinada guddiyada golaha waxaana ugu horreyn warbixinta guddiga joogtada ah golaha ka horjeediyey xogayaha guud ee golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirasaaq Xidig. Fadhiga saddexaad ee kal fadhiga 54aad golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa waxaa warbixinta ka jeediyey afar guddi oo ka mid ah guddiyada golaha wakiilada kuwaasi oo kala ah guddiga arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda, guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka, guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha iyo guddiga shuruucda cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo dastuurka golaha wakiilada dowladda Puntland iyagoo soo jeediyey warbixinno la xiriira waajibaadka loo idmaday muddadii u dhaxaysay labada kal fadhi. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa fadhiga soo xiray isagoona sheegay in maalinta biri ah ay xildhibaanadu sii wadi doonaan dhageysiga warbixinada guddiyada golaha. Waxaan rabaa marka waad inaan idin xaqiijiyo marka ay noo dhammaystirmaan warbixinaha guddiyada waxaan waqti kooban kabid siin doonaa guddiyadii kormeerka sameeyey haddii waxyaaba practical loo soonisa oo ay ku arkeen ama waxyaaba waaqiciya oo ay ku arkeen degaamada ay jiraan inaan markay noo dhammaadaan aan kelmad siino si inoogu tusaalayaan waxyaabihii ay ku soo arkeen gobollada iyo degmooyinka. Qodobka labaad waxay noo dhiman ilaa iyo hadda ilaa lix guddi oo kale warbixinadooda. Marka labaad waxaan idinka mahadcelinayaa sida waqtiga loo ilaaliyey saaka oo loo soo xaadiray taasoo inoo suurtagelisay inaynu maanta xilli hore ajendaha dhammaystirro. Maanta halkaasaan ku xiranaynaa berri sideedii subaxnimo ayaan bilaabaynaa galfadhiga
أدي أت بنا قوم هالسنتين سدا وقت كان أول علينا إنه إلى هيدن كي بره إنه مر كحال كاكسي ولا ناور بحين تقدية ده إلى هيدم كيس أدي أت بنا قوم هالسنتين وقت كا رنتي. جامع عبد الرحمن أحمد فاندي حرنت قلها وكيل ده بنتلان جروي.